shantan oo ah dawo deeq ah kana timid dawladda waddanka Masar ayaa maanta waxaa la wareegay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed si wax loogu qabto dadka dhaawacyada kala duwan ay ka soo gaareen qaraxyadii dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee haatan ku jira isbitaalada magaalada. Tamer Safwad oo ah qunsulka Masar u fadhiya Soomaaliya oo deeqdan ku wareejiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen in lagu daweeyo bukaanada jiifa isbitaalada magaalada Muqdisho. Taabid Cabdi Maxamed gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa uga mahadceliyay dowladda waddanka Masar sida Soomaaliya ay u garab taagan tahay, waxaana uu intaa ku daray hadalkiisa in deeqdan ay gaarsiinayaan dhammaan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si cadaalada deeqdanna ay ka wada faa'iideysanayaan dhammaan dadka dhaawacyada ah ee isbitaaladaasi ku jira. Haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, insha Allah waxaan ballan qaadaynaa dawadan hadda la keenay oo yacni dowladda safaaradda masaarida ee halkan u joogto dalkooda iyo maamul gobolka Banaadir inay si wadajir ah oo xalaal ah oo ummadda arkaysa u qaybiyaan la geeyay isbitaalada loogu talagalay, gacanta loogu wareejiyay isbitaalada, ayaan kala shaqayn doonaa insha Allahu tacaala si aan u xaqiijino shantan tan ay timid in isbitaalada loogu talagalay la gaarsiiyo si ay dadka uga faa'iidaan una noqoto kayd ama hadda wixii loo baahdo in la isticmaalo. Marka walaalay waan u mahadcelinaynaa abaalkaas aan u haynaa. Sidoo kale dowladda waddanka Masar ayaa maanta 30 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan waxa ay u qaaday gudaha waddanka Masar si halka xaaladooda caafimaad loogu soo dabibo, waxaana dadkan ay qabaan dhaawacyo kala duwan oo ka soo gaaray qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan, Idle Saab TV, magaalada Muqdisho.